runtii aad ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno. Waana fiican lahayd inaan hore u kulmi lahayn, oo waxa alla wixii fikraha haysaan iyo waxaan anigu ahayo aan isku dhaafsanno sidii loo horumarin lahaa, hadday noqoto bilicda iyo dhismaha iyo adeega dadweynaha sidii loo horumarin lahaa. Anaa adin ku biirin karo wax alla wixii tala ah gudowi, waa mahadsan tahay mar kale. Marka xigta, runtii aadan ugu faraxsanahay in guddiga wacyigelinta iyo guddiga abaabulkii wacyigelinta in ay idinla hadlaan oo idin jeexaan siyaasadda gobolku ku shaqeynayo ama siyaasadda magaalada ku shaqeynayso. Runtii waa wax wanaagsan. Wax aan siyaasad lahayn shaqadeedu runtii meesha ku dhammaanaysa lama yaqaano. Wax walba waxay leedahay, iyo hawl kastoo la qabanayo waa inay leedahay policy ama siyaasad shaqada lagu qabto iyo meesha ka bilaabato iyo meesha loo socdo. Runtii waxaa soo bandhigteen presentation ama warbixin wanaagsan oo runtii wax gal ah, aniga naftii siisay faham inaan ogahay gobolka inuu runtii shaqeynayo oo uu abaabulan yahay, uu organized yahay inaan fahmo aad iyo aad iyo wanaagsan tahay. Waxaad sheegteenna kulli waa wax wada wanaagsan. Markaan idin dhegaystay, saddex arrimood keliyaan rabaa horta inaan ku kordhiyo oo ay noqoto waxaa ku shaqaysaan, ay noqoto waxaa ku shaqaysaan oo mabaadi' ah oo laidinkaga dayan karo. Bacdamaa ay Muqdisho tahay caasimadii dalka oo la rabo in gobollada kale iyo magaalooyin kale idinkaga daydaan in laidinka arko, qof musuqmaasuq ka shaqeeyana umad uma adeegi karo. Maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno, qof musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo. Wuxuun u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay? Caruurtaada xaggee iskoolka aaday? Haddii aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macalinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, umad uma adeegi karo, waa qof dan shaqsi ah ka shaqeeya. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasaynaa inuu aqoonta isku yimid enaf maah inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo eriyada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado, oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aad meesha ku fadhido maxay tahay? Horta wax entitlement ah maaha, awooga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay. Marka waa waxyaabaha marka laidinkaga dayanayo, bacdamaa xamray tahay magaalo madaxdii dalka, dadka ka shaqeeyana oo xilalka u hayana laiska qiyaasayo ama la aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo ah ama mudan in wax laga barto. Marka macnaheedu waxay tahay madaxdii iyo indhihii dalka oo dhan yaa tihiin. Marka isxilqaan waa program dadku dhan ka dhexeeya, ma aha mid siyaasadaysan ma aha, waa mid ummadda oo dhan ka dhexeeya oo aan oran karno qof walba waxa ku darsado dariskaaga, bilicdiisa iyo magaaladan quruxdeeda waa sharafkaaga iyo wanaagiisa. Marka anaa ugu sarreeya wax public servant ah oo ummadda ay u doorteen ama xilal ugu dhiibteen inay u adeegaan oo dib ugu soo celiyaan, shaqaalaanna kulligeen kulli shaqaalaa tihiin. Marka dadka idin yimaadaan madax uma tihiin oo aad maxaan ku lahdaa aad siinaysaan adeeg, maxaa yeelay iyagaa mushaarka idin siiya, marka iyagaa ku shaqaysaan. Marka xafiisyada la idinkugu yimaado madax ma tihiin, servantaa tihiin, adeegaa ayaala tihiin, inaad soo dhaweysaan oo grievancygooda ama dhibaatadii qabaan dadka aad dhegaysataan, kabacdina kala qabataan.
yeah.